abwa farax murtida ayaa nidaam hor leh ku soo kordhiyay barnaamijyada xayeysiiska ah isla markaana dulmaad ku dulmaray magaalada Hargeysa. Abwaan farax murtida hareerada fadhiya aan weydiiyo qaabka uu sameeyay xayeysiiskan cajiibka leh. Abwaan, bal ku soo dhawo barnaamijka noogana warha qaabka uu sameeyay xayeysiiskan cajiibka. Aad baad mahadsan tahay casiisa. Barnaamijkan markii aan wadanka yimid, waxaan arkay dhaqaalihii iyo horumarkii oo kordhay iyo bisniskii oo ganacsatadii oo aad iyo aad u kobcay. Haddana waxaan arkay in xayeysiiska uu taagan yahay meeshii idaacadaha. waxaa jirta mar dadka lagala hadlo dhegaha iyo mar lagala hadlo indhaha dhegaha waxaa lagala hadlo marka idaacada lagala hadlo xaggii dhegaha indhahuna wadaba tv marka tv nu yaalo marka mid ka duwan samey baan siri dadbata saan u samaynaya xayeysiis waxaan waliba aad ugu mahadnaqayaa siciid maxamed siciid dabshiil oo isagu igu yidhi santel u samey xayeysiis laakiin xayeysiiska markaa waxaa la moodayay inuu ka yahay hadalka ah ee meel isla istaagayay anigu waan isxilqaamay oo waxay igu noqotay in aan qalab doonto sida loo duulayo sida loo duulaya farsamo inaan iskeeno inaan doon tan diyaarada yar waxa dusha ka sawirta inaan doonto oo aada waliba iyadoo qaaliya iyo ciddii waliba samaynaysay inaan doonto marwaxado waaweyn marwaxado waaweyn oo laga waayo wadankaba ee lagu duulayay daqaadka loo sameeyay marka waxa noqotay inaan meel kale u dirano saddex bilood bay igu qaadatay waxay igu daray igu cashiib badnayd markii aan dabaarin utaga kuli dharkan kana samtel maan aan ku samaynayo aan itol wiil ma toli karayo waxaan dhaq khafiif ay baanta marka qafka waa la doonay markii la sameeyey labaatan cashin u qaatay ayaa haddana magacii lagu qorayay ayaanu sii u geeyay qoladan wax ku daabacda waxay marada way gubanaysaa waa bac oo kale waxay noqotay nin gacanta ku sawira oo artist aan la tagno iminka santel maan qoraalkanu waa gacan weeyaan markaas taas waa taas waxa kale aan aada iyo aada u mahadnaqayaa dadkii igala qayb galay xayeysiiskan ay ka mid yihiin future brothers gaar ahaan siciid cabdilaahi diriye mubaarak cabdilaahi diriye walaalaha iyo liibaan liibaan yare hadda isagoo durumka noo hayay muhiimadda ugu weyn iyo jadada ugu weyn waxay ahayd xayeysiis qurux badan in laga helo Hargeysa inaan magaalada Hargeysana dulhaado oo quruxdeedii iyo bilicdeedii aan muujiyo sida dabaqa weyn ee tashiil banka oo laga dulmaraya marka mar kale xayeysiisku wuxuu ahaa in aan muxuu ahaa samtel qolo sameeyay laakiin marka dambe dahabshil group baa kusoo beegmay wanagan dulmaraya ii dahab wanagan dulmaraya xawaaladii wanagan dulmaraya wanagan dahabshil banka dulmaraya waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya ragga la kala yidhaahdo maxamed rooble oo iga caawiyey cumar suuda cabdiraxmaan xasan sheekh cawil saalax aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaya iyo dhalinyarada yaraa igala qayb galay ee wax la matalaysa sida samatar sida shayma sida sabriye sida amiin sida muna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guud ahaanta inta igala qayb gashay xayeysiiskuna waa sabteen maan weeyaan iyo dahabshil group dee kusoo dhawaada aad iyo aad.